Wasiirka hore ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Soomaaliland ayaa maanta xilka wasaaraddaasi waxa uu ku wareejiyay wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, sida warkani magaalada Hargeysa inoogu soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud. Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegeen wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Saleeban Cali Koore. Munaasabadda xil wareejintani oo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, hay-adaha kala duwan ee la shaqeynta la leh wasaaraddaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madaxaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland oo ka warramay adeegyada kala duwan ee wasaaraddani u qabato shacabka Soomaaliland. Waxaa kaloo socda mashruuc hay-adda UNICEF ay maalgelisay oo isaguna ah sidii tamarta qoraxda loogu adeegsan lahaa biyo soo saarka, isaguna wuxuu ka socdaa ugu yaraan 5 gobol oo waddanka ka mid ah. Waxaa jira mashaariic horumarineed oo ay gacanta ku hayaan hay-addan ama sanduuqa Soomaaliland oo isaguna badiba ka socda magaalooyinka waaweyn Berbera, Lascaanood, Burco, Buurama iyo weliba Hargeysa caasimadeeda. Waxaa kaloo jira mashaariicda waaweyn aanu gacanta ku haynay, imika waxaa ka mid ah gaar ahaan aan odhan karo waxaa bilaabay wasiir Xuseen Cabdi Boos, waxa weeye mashruuca weyn ee UNDP iminka ay ku samaynayso cilmi baadhista sidii loo qaban lahaa biyaha cirka iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahayd in la helo dad aqoon leh oo sii wada wixii hawlaha la qabtay. Ageystada waxyuna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey marti sharafti kala duwaneed ee ka socotay hay-adaha kala duwan ee caalamiga la shaqeeya wasaaraddaasi iyo sidoo kale kuwa gudaha ee wada shaqeynta la leh wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada wasiir ee xilka la kala wareegayay, wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Boos iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay Saleeban Cali Koore, waxaanay yidhaahdeen inkastoo ay wasaaraddu soo martay heerar kala duwan, wasaaraddu may wada shaqeynayeen markii xilligan waa la wareegay oo wasaaraddu waxay ahayd hoggaa fadhiga noqotay, taas oo hay-adaha caalamiga ay nala shaqeeya laftoodu sidii la sheegay aanay iyaguna nala shaqeynayeen maadaama ay xubnihii ugu sarreeyey ee wasaaraddu ay kala fadhiyeen. Runtii waxay ii suura gashay inaan isu keeno oo heshiisiiyo hawshii halkii ay ka sii wadaan. Waxaan leeyahay meesha keliya ee Soomaaliland biyaha la hadda uu maabku u socdo ee biyaha lagu maalgelin lahaa waxa weeyaan waa Lascaanood. Waxa weeyaan 200 qof baa ku nool dadaan ka yarayn qiyaastii 200 kun. Ha 200 kun oo qof baa ku nool, 200 kun oo qof runtii biyay sugayaan, waxayna sugayaan Saleebaano meeshii aan bariyey halkaa magaalada Gaarsiin horta biyahaasa iga ballan qaad magalaas weyn biyo cabta insha allah. Waxa kale oo iyana sida agaasimo hore u sheegay noogu jiray aan gudaan deganayn wasaarad ahaan guri kira ah, runtii ilaahay baa noo fududeeyey cidii kastoo nagala shaqeysay meesha weyn iyo gurigan weyn dhismaha weyn cid kastoo nagala shaqeysay. Ugu horeeya madaxweyneye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aada baan uga mahadnaqayaa, waxayna ahayd runtii golaha la gaaray ee qaranka iyo qabadkii xukuumadda ay gaadhay. Biyuhu sidii loo tilmaamay, biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyo. Marka hay-ado badan iyo cid badan baanu isku xidhnaan doonaa sidaa uu Gaafaani sheegay, meeshii loo dhaqaaqay biyaha loo baahay. Biyuhuna waxaanu siin doonaa insha allaahu inaanu wixii awooday lahaa, iyadoo cadaadi ku jirto wixii awooday lahaa inaanu dadka ka shaqayno. Aqoonta unbaa shaqayn doontaa wixii sidii hawl dalkan biyuhu uga hormari lahaa. Waan dhegadhegayaa muddo badan baanu golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo dowladda ugu badan ee dalka ka jirta waxa weeye waa biyo. Meeshii loo dhaqaaqaa biyaha laga hadlaya, tuuladii laga hadlo waa laga yaabaa. Hadda ceregaab oo kale waa magaaladii, waa magaalo, laakiin marka deegaanka ceregaaba laga hadlayo waa dhul aad u ballaaran. Qofka magaalada weyn joogaana xaq uma leh biyaha, ummadda deegaanka oo dhan baa xaq u leh inay biyo helaan. Marka waxaan umaleynayaa inuusan meel ceel gaaba ka hadlayna, ee meel kasta marka loo dhaqaaqo 100 kilomitir baa biyo u baahan ceel gaaba dhexeedi. Aan eg wali meel kasta aynu u dhaqaaqnaa waa noo caawi. Marka
waxaanu ku wada shaqayn doonaa dhammaan si mas-uuliyadu ku jirto oo ay ka muuqato hagar la'aan oo ay ka muuqato wada shaqayn ayaanu la shaqaynayaa dhammaan dadka ay khusayso ama dadka ay arrintan taabanayso. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kaalsan TV, magaalada Hargeysa.